asalaamu caleykum kulan wanaagsan daawadayaal soo dhawaada meel kastaad ku sugantihiin waa mar kaleiyo barnaamijkii xogta dunida waxaanu jeclnaha idnla wadaagno barnaamij dhiirigelin ah waa virginia hislo oo hadda boqol iyo san jir ah saddex iyo sideetan sano kadib waxay ka qalinjabisay jaamacaddii ay ahayd inay ka qalinjabiso kun iyo sagaal boqol iyo afartanaadkii sababo ku yimi umay suurtagelin in ay xilligaa qalinjabiso markii ay bilowday waxaan loo yaqaana graduate school of education oo stanford university ay ka baraneysay kuniyo sagaal boqol iyo lix iyo soddonkii qorshaheedu waxaa ahaa inay hesho shahaadada koowaad ee waxbarashada taas oo ay ku guuleysatay sanadkii kuniyo sagaal boqol iyo afartankii kadib waxa ay ku tala jirtay inay hesho shahaadada labaad masters decree oo waxbarashada ah isla markiina way bilowday ujeedka ugu weynena so wuxuu ahaa inay ka shaqeyso dhinaca waxbarashada si ay bulshada uga caawiso waxbarashada iyo dhinaca kobxinta aqoonta saaxiibkeed mase george hislop oo xilligaa isaguna arday ka ahaa graduat school of education isaguna arday ka mid ahaa ayaa looga yeedhay inuu ka qeyb qaato dagaalkii labaad -da ee adduunka taasoo -sa sababtay inayisguursadaan virginia hislow ayna ka tagto jaamacadda wd imawaxbarashadimaerkay waday kadib muddo dheer oo ay ka shaqeysay aqoonta waxbarashada hadda sadex iyo sdeean sano kadib islop waxa ay ku noqotay sarard si ay u dhamaystirto wixii ay bilowday una hesho shahaadada labaad ee wabaraamaskadeda mudo dheer waxa ku jiray inay ka dhabes oo ay dhammayso wixii ay bilowday masers egregay bilowday inay dhammeyso aayuguulayadoboqosan jirdnacwaxay katahay dhiirigelin oo qofku dakastuu joogo audoonwabaaunaeywii qalbigiisa ku jiray qofku ka rumeynaya marka uu qofku dib u bilaabotuhore u bilaabay waqtigu usaamixi waaye inuu dhameeyo